قدوميها هيدا مارينتا موسيبوين كقران كي صدمة محمود مع العبدالله ويوهليان وزير كقرقار كالدوليستة هوادي قرومادة بونت لان إلياس عثمان لغطور يا عبدالله يا عبد حرسي أي سوى الجرا أرجع دقي حرونت قرمت كدق دقي الدولة كبلات كبونت لان قدوميها صدمة يا شقين دوان أي ديس دونان حرونت قرمت كدق دقي تاسو باهيون لغا قبل دقانة بونت لان يدو قدوميه ودوان مقالوين كردو سمراب جوهر كسمائي بيدابا وكدق دقي حرونت قرمت كدق دقي أنا أدعو فرحسن عرونتي إن المانتا إن لجوه حرونتان ورونتي مهم وح إن هي هورها قرمت كدق دقا حرونتان إن شاء الله تعالى وزير وحيالة دونتا إن حرون وين وشقه ده إذا شقوين كان هورها دق دقا هورن لغا مارمو حرون كيت كيه دالي حرون عمبلا سيدة دالي حرون دبدمي سيدة دالي وحنوك نهي مقاردو دبدمي سيدة وانو يريهين عمبلا سيدة وانو يريهين شقه عروس ورونتي لو باهناي حرونتان كفر قريد دونتا وحاكرن دا حرونتان اي رونتي ارماها عبارها اي رساتك اي كورتاق وحا صدن حرونتي اكو قبل هادين واي وحان ربنا انان ادنى سعسينو حرونت مقدشو ورونتي حرون وين اه او اي لسين دولة دي سويدن خاصة اي اد السيدة ونوغا مهد علينينو وحي اي ربطا اني حرومها وحد قو ومامل كي ودن بيون راقح دقنوا oo waa dhagax dhignay galmudug iyo bud iyo galmudug iyo hirshabeelle iyo southwest iyo jubaland kulli waa soo dhagax dhignay waxaan rabnaa xaruntaanu inay xarunti koobaad oo runtii howlahan maadaama howla adagna heestaan arinta laascanood ugu badan inay xaruntaana ka qayb qaato oo si degdeg ah loo dhiso sidoo kale wasiirada ka socday dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay munaasabada dhagax dhigga xarunta ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay اسماء حرونتا تاس او ايغو مهد اليين حياد دمارينتا مسيبوينكا حرونتا ماانتا اي واحي نواتا هاي فرحادو وين وانتا ما حالا ديح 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 حرونتا قرمتكا يقرقاركا بطلان واسنتر وين وحا شرف نواء هاي انو نقلق يبقل قدوميها حياد مارينتا مسيبوينكا دولد فدرالكا محمود علين سيدو كلا وزير الياس اللغتور وزير كدوليستا انو نلجوغو شرف بي نواتا هاي halkan saaka dhagax dhiga runtii wuxuu daaran yahay xarun inay helo la tacaasho arrimaha gargaarka arrimaha gurmadka khaasatan oo degdeg ah waxa la socotaan aafooyin badan oo wadanka ka dhaca baa jira oo inta badan si degdeg ah u dhaca haddana aan haysan xarun kayd ah oo qalabka iyo daawada iyo raashinka iyo waxyaalaha gargaarka ee degdeg ah looga maarmaynin aan ku kaydsano aad muhiim noogu tahay xaalada badan oo maanta wadanka ka dhacayna waa la socotaan arrinta soolba ugu weyn meel maaragtay arrimaha gurmadka maaragtay lagula tacaalo aad iyo aad bay baahi weyn ma u qabnay fursadana fursad muddo dheer aan sugayna runtiina ka shaqeynay bay ahayd hay-adda guddoomiye maxamuud macalin madaxda ka yahay federaalkaana inay maanta nala joogto aad iyo aad baan maaragtay uga mahadcelinaynaa oo dhismahana ka qayb qaadato sidii loo dhisi lahaana maaragtay ay gacan weyn ka geysato aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dhagax dhigaanina uu noo bilowday guddoomiye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kaala soo qayb galo adiga iyo wasiirkaba munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta gargaarka degdeg ah ee Puntland runtii hay-addan aad madaxda ka tahay muddadii ay dhisnayd aad madaxda ka ahayd waxaan markhaati ka nahay inay maaragtay ku guuleysatay inay xarunteedu weynayd iyo xaruntii hay-adda iyo maaragtay qaybtii gargaarka degdega ah wuxuu dhan la dhisay welibana muddada tan Soomaaliya oo dhan meelaha masiibooyinka ka dhacay aad wax weyn ka qabateen safarkaaga halka ku timid inaad Puntland aad maaragtay dhagax dhigto oo shaqadeedii maaragtay waxay tilmaamaysaa leadershipnimada iyo guusha hay-addu muddada aad gacanta ku haysay ay guuleysatay insha Allahuna tiimka halka jooga wasiir Cabdullaahi iyo wasaaradda aanana wada shaqayn dhow baa naga dhaxaysa shaqo fiicanna way hayaan insha Allah waana la shaqayn doonaa iyaga laftigooda wasaarad cusub isku mar aad dhalateen markii hay-ad bay ahayd marka guddoomiye runtii waa rajeynaynaa Ilaahay shaqada haysana barakeeyo oo fududeeyo xaruntana insha Allah ay inagu xilli dhow ay noo dhisanto marka aad iyo aad baanu farxad labaad noo tahay waxaan kaloo rabaa inaan aad uga mahadceliyo runtii gargaarka iyo gacanta weyn aad ka geysatay musiibada laascanood ka dhacday oo iyada aad halka u timi waa mid maaragtay dowladda Soomaaliyeedna abaal loogu hayo hay-adda abaal loogu hayo taariikhan adiga kugu suntaan tan iyo markii hay-adda Soomaa la dhisay waxay qabatay hawlo badan oo muhiim u ah gurmadka degdega ah iyadoo xarumo qaran oo gurmadka degdega ah ka hirgelisay deegaanada dalka Cabdi Sattar Xaaj Cali Shabeelle TV